todobaatan ciyaarood markaan dhegaystay oo ciyaar waliba ay nooc u heesayaan ama nooc ayaa farxadda ku digashada fahamka kalgacalka caashaqa jacaylka caashaq iyo jacaylka iyo kalgacalku waa kala nooc codadkooda. Markii aan baddaas galay ayaa marka waxaa ii bal sideed iyo lixdan sibir codkii ugu horreeyay waxaan cali kalgaari ayaa waxaa ka soo qaaday heesa ilaahdo oo anuu sheekada u geeyey sababka lahanay. Allaha u naxariistee daqiiqado ka hor magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyooday abwaankii caanka ahaa mulaxamiiste Cabdikariim Faarax Qaare Jiira oo si aada ula gegesheen dadka Soomaaliyeed. Marxuumka ayaa baryihii u dambeeyey ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Digfeer ee haatan loo yaqaano Ordoqaan ee ku yaalla magaaladaasi Muqdisho. Marxuumka ayaa ah dadka Soomaalida ama abwaaniinta Soomaalida kuwooda ugu waaweyn, sidoo kalena waxa uu yahay mulaxamiistaha Soomaalida lagu sheego mulaxamiistayaasha ugu waaweyn ee Soomaalidu ay leedahay. Waxa uu socdaalkiisii fanka uu soo bilaabay sanadihii 1960-meeyadii, asaguna markaasi xilligaasi soo galay magaalada Muqdisho, waxauna ka imaaday halka uu ku dhashay ee ka soo jeedo ee lagu magacaabo degmadaasi Hoobyo ee gobolkaasi Mudugga. Cabdikariim Jiira waxaa lagu xasuustaa inuu yahay inta badan heesaha Soomaalida caanka ah ee fanaaniinta waaweyn ay qaadeen hoblada waa bari intooda badan inuu yahay ninka laxanka saaray, qaarkoodna uu asagu waalifay. Waxaana caan ah oo heesahaasi ka mid ah heesta caanka ah Xasan Aadan Samatar uu qaado ee Beledweyne oo ah mid laxankeedu uu dhowr mar u isbedbedelayo. Allaha u naxariistee, maanta ayaa la filayaa in lagu aaso magaaladaasi Muqdisho Cabdikariim Faarax Qaare Jiira. Lama soo koobi karo taariikhdiisa iyo noloshiisa. Wuxuu dhowr mar uu ka shekeeyey waayihiisa nolosha, mar uu tegay dalkaasi Ingiriiska oo casumaad usoo diray jaaliyadda dalkaasi, asaguna ka qayb galaya ayraadi Somali Awards ama ayraadi Somali Week oo ka dhaca dalkaasi Ingiriiska sanad walbo. Allaha u naxariistay Cabdikariim Faarax Qaare Jiira haatan wuxuu ka mid ahaa ama uu ahaa agaasimo ku-xigeenka tiyaatarka qaranka Soomaaliya. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun geeridiisa ayay aada ugu gashay Soomaalida, iyadoona maanta la filayo in lagu aaso magaaladaasi Muqdisho. Ma jiro mana soo mari doono taariikhda Soomaaliyeeda muxaamiste ama abwaan ka weyn ama iraade heesaha laxanka saara ee ka weyn Cabdikariim Faarax Qaare Jiira. Maxamed Alfa, asalaamu calaykum.